سيدة بشان أو كوبيغان هابين هورا وحي أهيد مركي كوحا بابران وعلى شباب كترتان ونهو قاميني هورجوغ حسن محيودين اسكو ديان إنه قدها مدحتويدة سوماليا كفوليان ورارق حسن نمو وحانا ورارق كاساي كوشيكتان إنه دونيان إنه كو قارجيان رئيس الوزارة حكومة سوماليا عبد الشيخ لكن يغون قارن هدف كودي هيا وحا فشلية سرقال كتر مدح تويضا لغوما عبا مختار كاسو انت ايسان قارن بارتل ماميت كودي اكاشكي هالكان وحا كبلاو دي اس رساسين سببتي المركيبة لغسو سارو هالكي اي جوغين او دح ايسا حفيسك الرئيس الوزارة ايو حفيسك وزارة مالية دا ملايشيا على الشباب كترسن وحي قاري ينفر صدح كمدا وحي وتين ركع ايدنكا وحينا كوبا اثنا ينقريها AK-47 ايا بمقع ميديو هالكا كان افرادنا وها هرجوغا يفضو دايا وحانا ننكا افرادو يسوغو النور لقبتي وها شخصي لغايا قانا مدح تغيري ياقيدا تاسو افضو يسينو اوضو يشو انو كاقود بيا برا وحلقوه بيا ملايشيا تكوودي على الشباب كترسن سنا كدبنا وحاو دغر قبان كي يسدح لما اللي شيادكا ايهو بيسان ميلان كفوغين حفيسك وزارة مالية دا حسن وحبين مهم وها كوحدة على الشباب وحان مانتا كلا كل مي حرنته قانك باريس سيهاد نبسوكو دا قرنكا وحان حسن ودها كقادي لوكتو كلها ويراركي مدحتوية هبين هوري ويراركي كان كوري ياسنا سيدان وكلا مدحتوية لغو قادي ويرار raqaraxiyo loo adeegsado ka dhacay hoteelka makaal mukarrama iyo waliba hoteelka kale oriental iyo sidoo kale weerarka baarlamaanka dhamaan weeraradaasi waxa uu xasan ka ahaa midkii saaminayay xasan oo aan marnaba laga shakin waxa uu qirteen ku dhawaad 2 sano uu dhagray umadda soomaaliya isla markaana uu wax badan ka qorsheeyay weerar dhiig badan ku daatay waxaana uu muuqday inuu ahaa farsamayaqaan u carbisnaa saaminta meelaha ay shabaab wax ka fuliyaan waxa uu dheerada xasan u qirtay inuu sidoo kale marka ay wax dhacaan kadib uga warbixin jiray ala shabaab khasaaraha ka dhashay qaraxyada ay geystaan xasan oo ah nin dhalinyara waxa uu si joogta warbixin u siin jiray ala shabaab ku aadan xaaladda madaxtooyada waxaana ka mid ah waxyaabaha uu sheegay inuu gudbin jiray waqtiyada salaadaha lagu tukado masaajidka madaxtooyada meelaha ay dhigtaan baabuurta wasiirada dhaqdhaqaaqa wasiirka gaashaan dhigaya arrimo kale oo muhiim ah waa kan xasan oo ka sheekeynaya lugtii ku lahaa dhagaro badan oo ala shabaab uu la maleegay ani waxaa waa rag la socda maysan jirin laakiin ragga waxaa waa rag aniga la ii soo diro oo si handadal ii soo saaray ahayd raggana meesha geeya uuna laigu dhahay meesha markaa geena ayagaa meesha nimankan ayagaa dantooda qabsanaya isaga soo tag haddii geen waa kasoo tegi waa meesha sidoo dagaalku bilowday waa garta imise nin baad wadday markaa adiga nimanka 3 ay ahaayeen 3 haya markaa 3 horumuu taqaana may haya waa la soo saaray markaas xagee lagaaga soo saaray een meel wada ayuu joogana ka soo qaaday lagu dhahay meesha dad ay ka soo qaaday meeshii oo waxay tahay halkaan geel lagu dhahay wadada halka aad ka soo qaaday ma nooshay kartaa wadada bondeer waa bondeer haa marka ma iyagoo qoryahooda wataad wadada ay taagnaa ayagoo qoryahooda tahay si askar u labisay meesha taagnaayeen tutaayeen intuutay haa anoo hore uu soo qaaday meeshan in la keenayeen ee dhigay imisa saacadood markaas wadada kula kulmaysa wadada caadi oo loo soo maray meesha u soo marnay meel kale oo gooni ma soo marin wadadan caadiga waxay ahayd oo teatarka hortada mareysa soo marnay saas una usoo galnay kadibna meeshiin una tagnay sideed kaga soo gudubteen berta berta sida baa horta usoo gudbaan usoo galnay oo orda iyo iskawaalma usoo galnay caadi usoo galnay intii aku soo sheegona ila socota waxay ugu soo kordha maaha wax caqabado aad la kulanteen ma jirtaa aya qoryahooda iyo waxbana ma qarsanayn qoryahooda u qarsanayn baa warka ku qarsadeen aya okay.
marka ma dhar shacab bay wateen ayaguna maya waciidan ahaayeen soo kumandeen haye idna kuma weydiin maxay noonkaan ma ciduma ba arkin ba hadii la arki lahaa waxbay ahaaneed haye kadib madaxtooyada xaggeed ka tagteen madaxtooyada waxaa ka tagnay meeshaan oo anaga xafiiskan agteeda ka tagnay meel oo xadaa ka tagnay meeshaas inaa ku deji ahayd waa markii intaan la degana wixii meeshii ay ku fashilmeen meeshii aan isqabsi dagaalka bilaabay gaari waxa qaray xamsaaneen asiga ku xiran laakiin waxa adiga nimankay wateen oo sida bambooni iyo miinooyin wateen oo aa ku qarxa gaariga inay ka dejistaane laakiin miisan ka dejisana wixii way saarnaayeen iyadoo saaranaya saxbada ku bilaabatay wixii saarnaa inay ku qarxeen taasaa aaminsanaa laakiin gaari qarax ma ku xirneen oo gaari aniga oo caadi wato ahaa xasan waxa uu ka soo jeedaa qoysintooda badan ka mid noqday kooxda al-shabaab laba ka mid a walaalihiis waxay dhinteen iyagoo u dagaalamaya al-shabaab walaashii iska yar najmo waxay ka mid tahay al-shabaab waxaana u dhaxaa cabdirasaaq oo ah horjooge ka tirsan sirdoonka al-shabaab islamarkaana ahaa shaqhsiga uu ku xirnaa xasan xasan waxa uu watay gaari nooha waxaana gaarigaasi u gaday kooxda al-shabaab waxay sidoo kale bil walba siin jireen lacag dhan $200 taasoo ahayd waxa uu ku bedelan jiray adhagarta uu u maleegayo ummadda soomaaliyeed waxaana xasan hadda la xiran aabbihii oo isna su'aalo laga weydiinayo waxa uu ku ogaa ilmihiisu waxay qaban jireen xasan oo aan wakhti ku wada qaadanay maanta hoggaanka baarista nabad sugidda waxaan weydiiyey bal inuu isku arkay inuu dembi weyn galay maadaama uu soo maleegay weerar lagu soo qaaday aqalka dalka looga arrimiyay madaxtooye wuxuuna ku jawaabay dembi waa arkaa qofka saan arkayso inaan dembi tahay culayska ay leedahayn waa dareemi kartaa in aqalkii madaxtooyada aad fududayso in la weeraro adigu weliba lagu aaminay dembi inay tahay oo daraysanahay iyo khalad weyn waayo kuwa kaa dambeeya al-shabaab ama ka mida ama sidan oo kale ula shaqeeya ee laga yaaba inay ku fikirayaan fal noocan inay samey maxaad dhihi lahayd iyagana ay kolay waxaa dhihi lahaa de waxaan waxaa waaye ayaga waa 200 isku soo horjeeda ma ogtahay nin kasta mabda ayaga ku dagaalamayeen nin mabda ku socdana hadda waxaa u sheegay qaadan maayo marka kolayta waxaa waa mabdiisa ninka sabkiisa haysta la waayo maxaa waa ninka tanaasulayna asiga waxaa waa yeelkiisa waa al-shabaab imisa qof aad adiga kale hadda jirta xiriirka la hadda hal nina kuu sheegaa ku dhahay meel qof ninka labaad isna oo ugu dambayn xasan waxa uu fariin u diray maleeshiyada kooxda al-shabaab iyo cid kastoo ay suuragal tahay inay kooxda al-shabaab dhagar ku gacan siiso waxaana uu yidhi xasan ayo kolay waxaa dhihi lahaa de waxaan waxaa waaye ayaga waa 200 isku soo horjeeda ma ogtahay nin kasta mabda ayaga ku dagaalamayeen nin mabda ku socdana hadda waxaa u sheegay qaadan maayo marka kolayta waxaa waa mabdiisa ninka sabkiisa haysta la waayo maxaa waa ninka tanaasulayna asiga waxaa waa yeelkiisa waa al-shabaab imisa qof aad adiga kale hadda jirta xiriirka la hadda hal nina kuu sheegaa ku dhahay meel xasan dhagar uu soo maleegayay ku dhowaad 2 sano oo ku dhex milnaa madaxtooyada iyo aagaga ka agdhow waxaa hadda u muuqataa in dhagartaasu ay noqotay mid soo idlaatay noloshiisii waxay ku dhammaatay fashil iyo xaalad khatara uu soo dhex istaagay markii uu ku soo gabagabayay weerar uu ku soo hogaamiyey aqalka madaxtooyada waxaana xasan hadda uu ku xiran yahay xarunta hoggaanka baarista nabad sugidda isagoo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii isaguu soo maleegay cabdicasiis afrika sn tv muqdisho